inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun allaha u naxariistee waxaa galabta salaadii casir kadib lagu aasay magaalada gaarisa sheekh cali guur oo ka mid aha ducaadda diinta islaamka ee si weyn looga yaqaanay gobolka waqooyi bari iyo guud ahaan dalka. Kumanaan muslimiin oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka ayaana salaadii jinaasada kula tukaday barxadda weyn ee jaamacadda mustaqbal ee magaalada gaarisa. Allahumma aghfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Allahumma aghfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Allahumma aghfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. culimada aqoonta durugsan u lahayd marxuum sheekh cali guure allaha u naxariistay ayaa ka sheekeeyay taariikh nololeedkiisa. muddada dheer uu khayrka ku jiray ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu camalka alla ka aqbalo ilaahay camalka inuu ka aqbalo. sheekh cali hadda wuxuu ka tegay qows weyn oo ka kooban saddexaas 21 canug ee isaga u dhalay iyo 18 canuga awow u yahay 39 ruux. qowskaas weyn oo qaarna awow u yahay qaarna uu isaga dhalay ayuu ka tegay qowskaas. insha allah ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu u xifdiyo, ilaahay gadaashood un dhib aynan arkin, ilaahay inaynan dhibaato aynan tusin. aniga iyo asaga waxaan isku ahayn laba qof oo isku jeeftaan. wallaahi waxaan ka walbahaari jiray qalbigayda niyadeed anoo keligay ah hadduu kaa hordhinto culayska kugu imaan doono talo muxuu noqon doonaa, haddaan ani asaga ka hor dhintan culayska ku imaan doono muxuu noqon doonaa. ilaa aniga asaga waxaa nooma kaleen reeraha maa noo kalaa laba qof oo isku jiifaa maane. wallaahi walbahaar keligay baan ka fikiri jiray. marka jazaakumullaahu khayran, ilaahay ha ina barakeeyo. allaahuma aghfir lahu, allaahuma aghfir lahu wa wasic lahu qabra wa nawir lahu qabra warfac darajatahu fi lmahdiyiin wakhlufhu fi caqibihi lghaabiriin. qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo culimow diinkii ka soo qayb galay ayaa ka tacsiyay geerida naxdinta leh ku imaatay marxuumka. ilahay waxaan ooga baryaynaa inuu ilahay kitaabkiisa miyigti ka siiyo, qabriga ilahay u waasico, ilahay u nuuriyo. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kuwii nabiga u sheegay sallallahu alayhi wasalam janaaso nabiga la soo mariyay wajabat uu yidhi qofka wanaagsan janna u waajibtu yidhi. marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala camalkii saalixa iyo khayrka faraha badan aynu ka ogeen inuu ilaahay subxaanahu janna u waajibiyo. sheekh cali waxaan isleeyahay kamuusan dhimanin reerkiisa keliya, wuxuu ka dhintay khayraadkii, wuxuu ka dhintay masaajidadii, wuxuu ka dhintay dacwadii madaaristii. ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenna sabar iyo iman ha naga siiyo. wixii ugu dambeeyey uu qabanayay wuxuu ahaa inuu dhiso masaajidada noocaasa. waad ogtihiina gobolka aanaan joognaan inta badan masaajid isagaa dhisay, beytullaahi buu dhisayay, dacwada ilaahay buu kor qaadayay. waxaan marka rajaynaynaa ilaahay subxaanahu watacala jannada ka waraabiyo. intaa kadib waxaanu tacsiyaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, muslimiinta oo dhan buu ka dhintay, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtaba, gaar ahaan gobolka waqooyi bari oo uu ahaa sheekhoodii rasmiga ahaa. wuxuu ahaa mufti caan ku ah diinta islaamka isla markaana dhisay masaajid iyo maraakiista diinta islaamka, caawin jirayna masaakiinta, una kaalmayn jiray arrimaha diinta. inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. waxaa weeyaan maanta taxsi aad iyo aad u xanuun badan ayaa mataqaanaa reer Gaarisa u taalla iyo soomaalida islaamka dhammaantood. marka waxaan ilaahay oga baraynaa jannatul firdowsa, eheladii iyo intii uu ka tegayna waxtaqaanaa samari iimaan ayaan u rajaynaynaa, iyo annaga dhanba annagana inuu ilaahay gadaashiisa uu nafidneelin. sheekh caalim buu ahaa, waxaad ka garan kartaa kulley inta qof oo soo baxda maanta sida qafladda uu ku dhintay. marka waan insha allahu tacaala waxaan filaynaa marti lasoo dhaweeyey inuu ahaado uu mataqaanaa qabriga iilka allah u waasiciya. in ka badan 100,000 oo muslimiin ayaa ka soo qayb gashay aaska marxuumka. nin taalib alcilmi buu ahaa, raggii baar dheere tegey buu ahaa, kismaayuu tegey, afmadow buu tegey, meeluusan cilmi u raadsan sheekha male. waxa weeyaan in hawshiisii dacwada la sii wado khayrkii uu waday. waxa weeyaan hadda Nairobi baan ka nimid, janaasada uga nimid alxamdulilahi rabbil caalamiin. masaajidda ka dhisan sigis baa ugu weyn. maalintii la waasicinayay waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ee yimid, khayrka dadka ugu horseeday oo hadalladiisa ay ku farxeen, oo lacagihii ugu horreeyey ee labadan guri ee hadda gadaal laga dhisay, dabaqan 10-kii la dhisay oo aad aragteena sigisku ku yaalla, sheekh cali guure budhigu ahaa. si kastaba ha ahaatee waxaa dumay geed hoos oo ay muslimiin badan harsan jireen. dhanka kalena waxaa jiray arday badan oo ka aflaxday sheekha oo fidin jiray diinta islaamka. dhammaanteen waa isu tacsiyeynaynaa, ummadda soomaaliyeed baan u tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dadka Kenya degan oo dhan,
خاصة ري قارس بانو دحسينينا رير كهوسي ري قوري عباس بانو أو عباس بانو دعينينا وان لين نهي إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فاصبروا واحتسبوا فاصبروا واحتسبوا إنا لله وإنا إليه راجعون محمد بارود حسين ورباهين تيستا مقالة غاريسا.